gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa maanta markii ugu horreysay kulan yeeshay dhammaan bashuudoweyaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Sanaag, waxaana kulankani salka ku hayay xoojinta wada shaqaynta hay'adaha laamaha dowladda iyo dardargelinta habsami u socodka wada shaqaynta maamulka gobolka Sanaag. Waxaana kulankan goobjoog ahaa gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Sanaag, xogeyaha maamulka fulinta iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaanu gudoomiyaha halkaasi warbixino kaga dhageystay isuduwadayaasha hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. xilkaa iyo waajibaadkaas qaranku ku soo imaday ayaanu annaguna haddaan nahay suduwaasha gobolka Sanaag, waxaanu ballan qaadanaa inaanu barbarkaaga isbitaagi doono oo si buuxda aanu kula shaqayn doono. waxaana gudoomiye ilaahay kaga baryaynaa in xilkaas lagu igmaday uu ilaahay ku fidiyay. shirkani waa shirkii ugu horreeyey oo gudoomiyuhu isugu kaashaday suduwaasha. waa guul baanu arkaa. waxa weeye inuu marka u horeysa gobolka cusub ee xogta, hadday tahay nabadgelyo iyo hadday horumar tahay iyo hadday adeeg bulsho tahay iyo hadday arrimo kale tahay, marka u horeysa inuu xogta ka qaata isuduwayaasha isaga guul u tahay aasaaskooda noqonaysaa. waan ku hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqayn doonaa. in badanna waanu ka filaynaa inuu wasaaradihii oo maaragtay dee xafiisku adeeg kale aan bixin inuu wax badan nagala qabtana waan ka filaynaa. waan soo dhoweynaynaa gudoomiyaha cusub si fiican oo karti leh ayaanu la shaqayn doonaa. shaqadayada iyo waajibaadka si fiican ayaanu gudan doonaa gudoomiye. waanu ku barbartaaganahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. gudoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. waanu kuu soo dhoweynaynaa gobolka. wixii waajibaad ee annagana saaran iyo waxaan ku darnaa waan ku garab taaganahay. talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaagana waanu qaadanay. annaguna waxaanu doonaynaa runtii gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna ku nuuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay in mas-uul kasta ka soo dhalaalo xilkii iyo waajibaadkii qaranku igmaday. waxa aan doonayaa ugu dambeyntii in aynu si joogto ah oo weygala ah shirka aynu u qabsanno haddii Ilaahay ka dhigo. waxaa la idinka doonayaa warbixin joogto ah oo ah wixii hore idinku qabsoomay iyo waxa iminka idinka dhiban wasaarad kasta iyo hay-ad kasta. waxa aynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo maadaama uu gobolkeennu yahay gobol aynu wada ogsoonnahay maanta gobolkii Sanaag in uu yahay gobol horumarkiisii uu dib u dhacay, waxaanaynu u baahannahay inaynu sare u qaadno haddii Ilaahay ka dhigo. haddaanay isku xidhnayn heedaha gobolku oo aanay iyagu si joogtaa u wada shaqayn, haba yaraatee shaqadu ma noqon doonto mid tayo leh. waxaan kaga baxayaa haddii Ilaahay ka dhigo guul baan loo wada rajaynayaa. anigu dee ninna ma aqaano, wasaaradna ma aqaano, gobolka waa ku cusbahay. cid aan gaaro jeebka ku sitaana ma jirto. keliya shaqada iyo shaqaalaha ayaa iskay bari doona ciddii birimiya yeelata, iyadana waan ka warbixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. sidoo kale waxaa laidinka doonayaa saacadaha shaqada in lagu ilaaliyo. kulankan ay isugu yimaadeen dhammaan bashuudoweyaasha laamaha dowladda iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ee cusub ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa, iyadoo maalintii shalay ahaydna xilka lagu wareejiyey bare saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo Barkhad Maxamuud gada telefishanka caalamiga ee Kalsan magaalada Ceergaabo.